عبد الحسن macalinimada waqtigii aad markaa bilowday ma isla boosaas ku bilowday mise markii aad waxbarashadii ka dhamaysatay xagaas ee xag uga soo wareegtay aniga horta shaqadan ugu jecelahay shaqada la qabto macalinimo weey waxaan u haystaa inay tahay title iyo boss aan qofka laga qaadi karin waxa la dhahaa Saciid waa dadkan wax jiri kara sameyn kara dadna waa dad sameeya oo ay maskaxdooda ka soo guurto dadna waa dad waxa weeyaan loo dhiibo marka waxa la dhahaa Saciid waa dadkan intuu sameeyo dadka u dhiibi kara waxaan sameeyaa sheekooyinka inta aan sameeyo waxay badan yihiin sheekooyin maasooyin wata oo marka u dhigmaya sidii riwaayadi oo kale Abdi Xasan tolo siyaasadda iyo Saciid Abdi Xasan si isku yihiin ma isku wanaagsan yihiin muddo macsan yahay inuu xagga ka faraqoosto xagga siyaasadda u faraqoosto siyaasaduna waxay u baahan tahay maanta dhalinyarada waxaan isleeyahay anigu dhalinyarada maanta nooc ayago kala ah wali waxay isku haystaan inaanay gaarin da'dii wax hogaamin lahayn oo waxa la yiraahdaa waa dhalinyaradii mustaqbalka rag maanta afarta sii galiyay baa wali waxa la leeyahay dhalinyarada mustaqbalka marka goormay talinayaan marka 60 gaaran may talinayaan waxa tahay nin qoraaya buugaag fara badan qoray bal adigoo noo sheegay buugaagtaasina waxay ku saabsan tahay siyaasaddu waa waxaan jecelahay anigu wax kale kuma jecliye haddaad rabto inaad umad bedesho waxaad ka bedeli kartaa waxga siyaasadda dal markaa rabto inaad bedesho waa inaad maamulkii iyo siyaasadda gashaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta joogtaan waxaa la soo gaadhay hadihii iyo waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka taxanaha weekan waxay noogu casuuman aqoonyahan sare Saciid Abdi Xasan oo bulshada inteeda badan u taqaano Saciid Irmadow oo kamid ah bahda qoraalka sidoo kalena ah mid kamid ah abwaanada geyga Soomaalida ama ku nool magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag sidoo kalena ah macallimiinta waaweyn ee ku nool magaalada Ceergaabo muddo fara badan wax dhigay waxaan la yeelan doonaa waraysi inta waraysigu socdo waxaad nagala socon kartaa Bartan Road Media Production raalo waan ku faraxsanahay barnaamijkan oo aan badan la socday dad badan lagu waraystay oo maaragtay ragga waxtar kale ee gobolka ah iyo barnaamijkan qiimaha la soo kordhiseen baadar hore adiguna aad dahinaysid waa ku dhawahay soo dhawaada aqoonyahan aad baad mahadsan tahay anaguna kaaga mahadcelinaa waqtiga qiimaha badan ee aad na siisay saan waraysigan kaaga qaadno aad baad mahadsan tahay su'aasha koowaad waxa la oran karaa aqoonyahan Saciid Abdi Xasan bal xilliga taariikhda tacliinta maadaama isagu macani yahay imika bal isagu halku ka bilaabay iyo heerarku soo maray barnaamij yar wadaaganiga bulshada waad mahadsan tahay araalow sidii caadiga ahayd oo Soomaalida caadiga u ahaydna waxbarashada anigu waxaan ka bilaabay horta magaalada Boosaaso gabi ahaanteedba ayaan ku qaatay dugsigaygii muxuu ahaayay hoose dhexe ilaa sare waxaan ku soo qaatay magaaladaas waana sababtan u raahdo waa magaaladan ugu jecelahay dhulka Soomaalida sababtoo ah waxay siisay fursad aan magaalooyin kale isiin laakiin sida caadiga ahayd markii hore quraan baan ku bilownay quraankan maarag Soomaalidu waag hore dadka quraanka la bari jiray horta intaan maadiga iyo waxaas loo dhaqaaqin marka ka bacdi baa iskuul laadi jiray markaan quraankii inta badan baranay oo aan markii koobaad anigu dhameeyay waxaan galay iskuulkii ugu horeeyay oo la oran jiray iskuulka Imaam Shaafici magaalada Boosaaso iskuulkii dhaxana waxaan ka bartay iskuul isla Boosaaso ku yaala oo la yiraahdo Xaaji Mire markii dambena waxaan u gudbay Boosaaso Public Secondary School iskuulka la yiraahdo oo dawliga ah halkaas aan waxaan ka galay jaamacaddii Bariga Afrika oo aan ka soo baxay waxbarashada inteeda dhan shaqo ahaan iyo waxbarasho ahaanba jaamacadda Bariga Afrika ayaan ka tirsanaa marka muddadaas inta leego waxbarasho magaalada kaliya ayaan ku soo qaatay inkastoo aanan ku dhalan oo Ceergaabo aan ku dhashay haddana waxbarashadeeda ama quraan ha ahaato ama maadi ha ahaatee inteeda badan magaaladaas ay hogaaminaysay waana sababta aan magaalooyin kale uga jecelahay maadaama waqtiga yaraantaydii iyo waxbarashadeedii ku dhawaad 20 sano aan ku qaatay marka halkaas aan ku soo qaatay Saciid Abdi Xasan macalinimada waqtigii aad markaa bilowday ma isla boosaas ku bilowday mise markii aad waxbarashadii ka dhamaysatay xagaas ee xag uga soo wareegtay waxbarashada macalinimada waxaan ku bilaabay isla Boosaaso markii aan ka baxay muxuu ahaay dugsiga sare ayaan bilaabay inaan macalinimada ku shaqeysto oo maaragtay waan ka bilaabay waxaan bilaabay inaan dugsi dhexe wax ka dhigo
markii dambena anuu dugsiga dhex wax ka dhigaya baan jaamacadda dhameeyey jaamacadda markaan dhameeyeyna isla jaamacadda maaragtay lee ogolaaday semesterada hoose inaan dhigo anoo jaamacadda markaa semesterada hoose 1 iyo 2 dhigaya ayaa jaamacadda bariga Afrika ee Boosaha ee Argabo la aasaasay faracan la furay dabadeedna faracan baa la soo diray oo xilliga laga bilaabayay kuliyadda maamulka iyo maareynta 2012 bishii November ayaan Argabo soo galay oo markaa la bilaabayay kuliyaddii labaad ee lagu furay jaamacaddan bariga Afrika oo kuliyadda maamulka iyo maareynta marka laga soo tago shareecada marka qoladii ugu horeysay oo markaas semester 1 ah ayaan la bilaabay halkan marka muddadaas laga soo bilaabo 2012 ilaa maanta waxaan ka howlgeliyay jaamacaddan bariga Afrika iyo qaar ka mid dugsiyada sare ee magaaladan Argabo hadun waa santahay awaan dhan kale de awaan bala dhaha markaan xagga aqoon-yahanimadii hal dooran waxba iska la nimaadno adiga awaannimadaadu maadaama wax orisid awaanada Soomaaliyeed baan ku tirinoba mahida oo awowka cid baad ka hidaraada soo mid adigu ku tuuratido mar baad iraha hal abuurtid awaannimadaas laftirkeedu intii aan Argabo ay igu soo korodhay wuxuu ahay waaga hore awaan ma ahayn awaan laftirkeedana wali isku ma haystay waxaan isku haystaa anigu hal abuur inaan ahay maasooyin baan curiyaag maaragtay hadba duruufaha taagan ah marka hidana oo leeyahay oo aniga uu hay hooyo oo la oran jiray Muuse Caraale Muuse Gabay magaciisa la oran jiray ayaan ka soo jeedaa oo ahaa gabayacaan ahaa gabayo badanna leh oo maaragtay uu tiriye ayaa jira oo hadda laftirkeeda waxa jira buugan isaga ka wado aan qorayo marka xaggaasaan ka hidaystaa inta badan gabayada dhinaca kale muxuu ahaayay waxaan ka hidaystaa in la yiraahdo Hiira Jibriil oo isna uu hay ahaa oo isna Afriyada inta badan ku caan ahaa oo isna reer sanaaga oo gabayo badan oo gaagaaban leh marka raggaasaan ka soo galaa horta maaragtay gabayada iyo maasooyinka iyo waxa soo dhan marka waxa ay noqotay wax igu biiray wixii kale aan haystay oo maaragtay soo kordhay danka kale waxa tahay nin qoraaya buugaag fara badan qoray bal adigoo noo sheegay buugaagtaasina waxay ku saabsan tahay qoraanimada laftirkeeda waxa ku siraacda teetaladaada fara batee laftarkaaga waxa la dhahaa Saciid waa dadkan wax jiri kara sameyn kara dadna waa dad sameeya oo ay maskaxdooda ka soo guurto dadna waa dad waxa weeyaan loo dhiibo marka waxa la dhahaa Saciid waa dadkan intuu sameeyo dadka u dhiibi kara bal taana iyada labada xirfadood iyada buugaagtaad qortay iyo tan jiraanimada aad ahla abuuri kartid filim toos dhigi kartid iyada ka war xaalkeeda muxuu ahaayay anigu buugay ugu horeeyay waxaan qoray 2016 waa buug la oran jiray Nuxur Waano oo ka koobnaa 9 sheeko oo mala awaala oo aan midna run ahayn laakiin se qoseeyo duruufaha Soomaalida waliba wuxuu badnaa muxuu ahaayay sheekooyin la xiriira inta badan arrimaha bulshada la xiriira ama jacayl ha ahaato ama qof waxbarashadii ka dhacay oo dhan ha ahaato laakiin si u badan inta badan sheekooyin jacayl iyo waxsaas u badan xilligan dhalinyaraan ahaa intaan gursan baahay muxuu ahaayay wixii inta ka dambeeyay waxaan isku dayay inaan ka guuro sheeko faneedyada laakiin anigu waxaan ku fiicnahay oo aan isku arkay sheeko faneedka sida loo sameeyo aad baan u jecelahay baagtidana waa akhriyaa dhawaanna buug kale sheeko faneed ah ayaan soo wadaa waxa kale oo maaragtay hadda daabacad ku maqan buug la yiraahdo gundhiga maamulka oo cilmi ah isagu oo la xiriira kuliyaddan ka soo baxay maamulka iyo maareynta la xiriira waxa kale oo jira article tiro badan oo aan ka qoray arrimaha siyaasadda Soomaalida iyaguna qaarkoodna ay yihiin arrimaha dhaqaalaha sheekooyin badan oo aad ka heli karto Google-ha jira oo iyaguna tiro beel ah oo kulli waxa jirta mid aan ka qoray taariikhda kale oo in badan dadku moodeen inay run tahay laakiin si iyada laftirkeedu ahayd mala awaal qof tahriibaya oo halkan ka tagaya oo silcaya oo xataa waalidkiisii markuu la soo hadlo ira lacag bixiya oo lacagtiga soo bixiya waa la haystaa hooyadii naxdintii ay u dhimanayso oo dad badan ay run maleeyeen oo xataa meelo badan ka sheekeeyeen laakiin sheekadaas waxay ahayd mala awaal loogu talagalay in dadku ku wana qaataan oo ay maaragtay wax ku arkaan marka dhinacan ah kale waxaan sameeyaa sheekooyinka inta aan sameeyaa waxay badan yihiin sheekooyin maasooyin wata oo marka u dhigmaya sidii riwaayadii oo kale
in la jili karo noqon kara oo isku bedeli kara riwaayad oo kale oo laga yaabo mustaqbalka in laba jilo ay dhici karto oo sheeko walba waxay wadataa dhowr maaso labadii qof wada hadlayo mas'uul isugu jawaabaya heesay rooga kaan beleeyihiin marka sheekooyinkaas oo kale aakhirka waxay isku bedelayaan haddii la helo dadkii u dhigmay inay jilaan oo waxaan xafidaan inuu waxaanu baranay dadku waxay jilaan filmo gaagaaban oo aan lahayn maasooyin iyo waxba oo dadku maasooyinka aan xafidi karinba sida riwaayada hore oo kale ma lama xafidi karo way ku adagtahay dadka hadda waayo hore waxaanu garanaynaa xataa abwaanada hore heesa dheer baa la curin jiray oo dadku qaadi jiray oo heesta beledweyne oo kale inta la egta waa aragtay fanaanka dhan ay qaadaa wuu xafiday waxaa laga yaabaa maanta haddii qof fanaan isla hees dheer loo dhiibo haddii la yiraahdo waxaa laga yaabaa inaanu xafidi karinba inkastoo anigu aanu jeclayn fanka iyo waxaas waan jeclahay inaan ku koobnaado maaragtay maasooyinkaas waana jeclayn cid inaan heeso u dhiibo music le wax saas waayo waa wax diiniyan aan wanaagsanayn dadkeediina aan xilligan jooginba anigu saan qabo dadka hadda jooga waa dad raba inay wax yar sheegaan marka qoraalka iyo maaragtay filmaanta la sameynayo oo maaragtay film kastoo la sameeyo marka hore wuxuu ku yimaadaa qoraalka horeeya waayo waa sheeko la jalayo waa in marka hore la qoraa marka la qoro ka bacdi waa in muuqaal loo bedelaa wixii oo maaragtay riwaayadu musaas ahaan jirin intaan la dhigi jirin oo aan dadka loo soo bandhigin waa la qori jiray jilayaasha la qori jiray magacyada loo bixinaya la qori jiray qof walba wuxuu leeyahay doorku leeyahay loo sheegi jiray dadku inay jili karaan baa la soo tijaabin jiray marka ka bacdi marka qoraal baa ka horeeya intaan wixii la dhigin baa waxa ka horeeya in la qoro marka ma kala banna alifaada iyo qoraalka waxa soo dhan wax kala baran maaha imika waxaan ugu soo korodhay qofku hadduu wax alifayo for example hadduu gabayo waa inuu gabaygiisa qoraa haddii kale waxaan ugu dhacaysa sida maanta jirta in maalin kasta gabay la isku qabsado cidda leh ayaa dhacaysa oo maanta waxaan aragnaa gabayada hore aan la qorin yaa leh misana carabi baa lahaa qabaan burxan baa lahaa macallin dhuux baa leh yaa leh baa la isku haystaa qaar baa marka la isaga badiyo waxa la war gabayga ama la sana carabi baa tirin karaa ama kaa cali dhuux baa tirin karaa laakiin si cid caddayn karaa ciddii leh ma jirto gabayamada waxaa jira marka abwaano badan loo tiiriyo iyagoo aan lahaynba waayo qoraalka baa meesha ka maqnaa laakiin markii qoraalkii nagu soo kordhay 72 waxaa fududaatay qof walba wixiisii inuu isagu ilaashado oo hantidiisii u yeesho balsayd cabdi xasan dhankaas waxaa macaanimadii waad sooma xagga abwaanimadii qoraanimadii waxaa la isweydiinayaa sayd cabdi xasan tolow siyaasadda iyo sayd cabdi xasan si isku yihiin ma isku wanaagsan yihiin wuxuu macsan yahay inuu xagga ka faraqoosto oo xagga siyaasadda u faraqoosto bal iyada laftarkeeda bal hadda siyaasadda saas isku tihiin weli xaalow siyaasaddu waa waxaan jeclahay anigu wax kale kuma jecliye haddaad rabto inaad umad bedesho waxaad ka bedeli kartaa waxga siyaasadda dal markaa rabto inaad bedesho waa inaad maamulkii iyo siyaasaddii gashaa waayo dhinacii arrimaha bulshada oo dhan waa laga dhisan yahay caafimaadkii dhakhaatiir baa inoo joogta iskuuladii macallimiin baa joogta wadamada hadda dhulka Soomaalidu joogto waxyaalaha laga aradan yahay waxaa ka mid ah hogaamintii waxaa la laayahay siyaasiyiin u qalanta inay wax hogaamiyaan leadershipka meesha ka maqan marka adigoo aan marka qaar boosba kaaga banaaneen oo aan u baahnayn ayaa markaad aragto sida wax la leeyahay waxay kugu kalifaysaa in aad adigu soo kacdo oo siyaasadii faraa la gasho waayo meesha wax laga bedelay haddii la rabo yani markaad leedahay horumar waa in la gaaro waxa waa in la sameeyaa intaad sheegi lahayd waxay kugu khasbasaa adigu meesha intaad tagto inaad wax ka bedesho horta siyaasaduna waxay u baahan tahay maanta dhalinyarada waxaan isleeyahay anigu dhalinyarada maanta nooc ayagoo kala ah weli waxay isku haystaan inaanay gaarin da'dii wax hogaamin lahaayeen oo waxa la yiraahdaa waa dhalinyaradii mustaqbalka rag maanta 40 sii galay weli waxa la leeyahay dhalinyarada mustaqbalka marka goormay talinayaan marka 60 gaaran may talinayaan anigu waxaan qabaa dhalinyaradu ninkii fursad u haya horta meelihiisa sida lagu degdego waxaan leeyahay horta in la shaqeysta ka horeysa qofka horta inuu naftiisii iyo reerkiisii iyo isku filan yahay waayo siyaasaddu waxay leedahay caydnimo ay leedahay waxay leedahay dhaqaale in la hore leedahay waxay leedahay marka qaar waxay kula gelaysaa inaad guriyahaaga iibiso ayay kula gelaysaa marka qofka ka bixi karaa waa qof marka hore maaragtay dhaqaalahaan soo shaqeystay laakiin haddaad siyaasadda ku gasho maaragtay adigoo aan dhaqaale haysan wax saamaxaysa marka dambe inaad dhulka ku soo dhacdo oo hadhow day maaragtay aadan shaqadaad markaa ka tagto oo siyaasaddii gasho oo aadan dhaqaale fiican haysan
waxay diidaysaa inay maaragtay oo aad ku guuldaraysato baa laga yaabaa siyaasadda markaa kasoo guuldaraysataa laga yaabaa dhaqaale inuu kaa baxa laga yaabaa marka horta xilli bay leedahay da' bay leedahay waxay leedahay maaragtay dhaqaale in loo tabcay leedahay waxyaalo badan bay leedahay marka anigu waxaan rabaa in la bedelo ra'yiga ah in siyaasadda wax laga dhaqdo oo maal laga dhaqdo oo hanti laga dhaqdo sida maanta hogaamiyaasha loo fikiraan laakiin siyaasaddu inay noqoto mid wax soo kordhisa marka waxaan qabaa role model aniga waxay ah ninkii la oran jiray cigaal oo kale oo aan isleeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka siyaasiyiinta soomaalida ugu ildheer ayuu ka mid ahaa xilliguu soomaaliya joogso wuxuu ka bedelay somaliland u saldhigay intuba waxay kutusinaysaa ninkaa weyn dhaqaale yar oo meel ka qaado inuu ahaa laakiin si fishin ka weynka ah lahaa buu ahaa marka siyaasaddu waa waxaan jeclahay mustaqbalkana aan isleeyahay si toos ah ugu biir laakiinse hadda maaragtay siyaasiyiin dhisaya hogaamiyuhuna waxaa la yidhaahdaa soomaalida hadda waxaa ku yar hogaamiye soo saara hogaamiye kale aad buu ugu yaryahay hogaamiyaasha hadda dhulka soomaalida haysta oo dhan waxaad arkaysaa markay ka tagaan xilka cid bedesha ma soo saaraan hogaamiyuhu wuxuu ka tegayaa meeshii isagoo weli loo baahan yahay oo cid bedeli karto loolan kara ninkaasi hogaamiyihii uu soo saaray aanay jirin marka hogaamiyaasha hadda jirana waxaan ugu baaqi lahaa inay soo saaraan dhalinyarada oo ay fursad siiyaan oo ay dad hogaamiyayaal abuuraan wayna jiraan hadda dhalinyaro badan oo hogaamiyayaal u eg oo ay tahay dadku inay doortaan asalaamu calaykum gabadii barnaamijkan ku dhow yahay siciid kolley dee inkastoo dhalinyarada isku tirinaysid in yar kolley dee maad soo joogin markaa kolley qisada kuugu la yaabka badan ama macalinimadaada ha noqoto ama abwaannimadaada ha noqoto ama dee kolley meelo badan oo soomaalidu degto kolley waa tagtay xamar baa tagtay puntland baa tagtay somaliland laftarkeeda waxa weeyaan gobollo ka mid aa tagtay bal ka waran markaa maxaa kuugu la yaab badnaa xagga qisooyinka markaa macalin tahay waxyaalo badan baa kusoo maraya aniga horta shaqadan ugu jeclahay shaqa la qabto macalinimo wey waxaan u haystaa inay tahay title iyo boos aan qofka laga qaadi karin qofka macalinka mar kasta waxaa la hogaaminta laba qaybsantaa oo midna waa mid dhacda oo waqti dhacday leedahay midna waa mid maaragtay aan dhicinba qofku ilaa uu la godgalo waxaa ka mid ah sheekhnimada ka mid ah culim sheekha ninka ah waxaa ka mid ah dadka magaca leh fanaanka ka mid oo kale wixiis waa la soconaya laakiin madaxweynaha kale ama wasiirka kale waqti u leeyahay macalinimaduna waxay ku jirtaa waxyaalaha aan duugoobinba mar kasta macalin baa tahay oo macalinimadaasi duugoobin mayso laakiin ana sheekooyinka macalinimada ka sheekeyn maayo waxaa laga yaabaa arday wax inay saamayso waxaan se rabaa inaan ka sheekeeyo runtii aniga waxyaalaha ugu la yaabka badnaa oo isoo mara intaan ahaa maaragtay ardayga ayaa sheeko aada ugu la yaab badan isoo martay sheekadaas waxay ahayd galaas baanu ahayn inta badanna galaaska marka galaas la dhiganayo waxaad arkaysaa dadku isku jiraan ardayda qaar baa haysta oo qaar baa jeebkoodu buuran yahay qaarna waxaa laga yaabaa meesha inay yimaadaan iyagoo aan koob shaah markuu breega baxo wuxuu shaah ku cabo aan haysan marka inta aan waxba haysan waxay ku dhex nooshahay ardaydii marka nin baa nagu dhex jiray dhalinyaro ah oo anaguna saaxiibo dhow aan ahayn waxaan xusuustaa marka ninkaasi isku mid baanu ahayn oo inta badan dee ardayda dhexdhexaadka ah baanu ahayn laakiinse laga jeeb buuran yahay oo maaragtay marka waxaan xusuustaa marka galaaska uu ka baxo ardaygaasi oo breega aado ayaa inta badan markuu soo laabto wuxuu ugu iman jiray buuggiisa lacag buugga dhexdiisa ayuu lacag ugu imaadaa dabeedna wuxuu garan waayay cidda lacagtaa meesha u gelisaa cidda qofka halkaa lacagta u gelisaa ayuu garan waayay breegu baxaa galaaskii markaanu ka tagno soo noqodka waa u bartay buuggiisi buu furtaa wuxuu ka helaa maaragtay lacagti buu ka helaa waxaa marka sheekadaas cajiibkeeda hadda igu soo dhaliyay in badan baan soo joogo kama sheekayne waxa weeye ninkii lacagta u gelinayay ninkaas nin buu ahaa wiil arday ah oo isla fasalka dhexdiisa buu ahaa maalin dhaweyd buu ogaaday ninkii oo madaxa buu ogaaday oo intay meel isku arkeen ayuu ku yidhi warniyo waagaan galaaska dhigan jiray qof baa maaragtay ma xusataa qof buuggaaga lacag ku gelin jiray markaasuu yidhi haa markaasuu yidhi qofkaasi wuxuu ahaa aniga miyaa weli cid kuu sheegtay maya
dabeedna ninkii hadda xil buu hayaa waa wasiiru ninkii kale ayuu shaqo siiyey kii waagaa lacagta siinayey ayuu haddana shaqo ugu daray ana marka sheekaas waxay soo jiitay oo la yaab kale wuxuu weeyey ninkaa wax bixinayay ninkaa saaxiibkaa wax siinayay sida uu sirta u hayay Soomaalida waxa weeyey dadka hadday wax bixiyaan sheegaha oo maanta waa aragnay qofka hadduu wax la baxo fagaar uu soo baxaa oo wuxuu yiraahdaa waxaasan la baxay oo waxaasan sameeyay moogta ninkaa dhalinyaradiisu weli sirta u hayay oo maanta weli saaxiibku gacanta u garab taagan yahay baan la yaabanahay marka waxay taas ii soo saartay inay saaxiibtinimadu ka weyn tahay wax kasta inay ka weyn tahay ayay soo saartay sheekada kale aan kula wadaagi karo waxa kamid ah ergaabo markaan imanayay 2012 waxaan xusuustaa maanta waxa jooga ergaabo boqolaal dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo jaamacadaha wax ka dhigta ama jaamacada ka soo baxday waxaan xusuustaa xilliga aan imanayay oo 10 sano ka hor absolutely ah waxaad waayi jirtay qof jaamacad ka soo baxay magaalada jooga dhif iyo naadir buu jaamacad ka soo baxay dhif iyo naadir buu maanta laamiyada aynu aragnay magaalada maraya jaamacadda barqafka dilaaba horumar jaamacadda barqafka xilliga waxa lagu bilaabay tusaale ahaan aanu soo joogay imaam Shaafici ba galabtii lagu dhigi jiray iyadoo 2 galaas ka kooban jaamacado kale sanaag baa markaa idin la furayay guris baa mar dambe timi hadda abaarisa timi boqolaal jaamacad baa hadda shaqeynaya waxaan xusuustaa markaa dadku sidaan u aaminsaneen jaamacadaha gobolka iyo maanta sida jaamacadu u buuxaanay arday uga buuxaanay dadku u aamineen inay gobolkooda joogaan iyo sida maanta loo heli karo boqolaal dhalinyaro ah oo maqaayadaha fadhida oo wada ugu yaraan digriga koobaad dhameeyay kii labaadna waa farbadan yahay waxa maanta aynu gaarnay jaamacaduhu inay digrigii labaad soo saaraan aynu gaarnay maanta ay qalin jibinayaan iyaduna waxa weeye qise aan soo joogay oo aan goob joog ka ahaa isbedelka inta la eego 10 sano gudaheed dhacay 10 sano 10 years gudaheed bay dhaceen arrintaas oo magaalada maanta aad arkaysaa ay ku talaabsatay horumarkaas marka waxaan ka wadaa taas horumarkaas dhacay waxa sabab u ah dhalinyaradii soo noqotay ee gobolka ku soo noqotay oo ay dhalinyaradu markii hore watigi jirtay qolooyinkii soo noqday oo adigu qaar kamid ah soo wareysatay ayaa kamid ahaa oo horumarka suurageliyay waxa laga rabaa marka dhalinyarada maanta joogta anigu aan kula dardaarmi lahaa waana su'aashaada ku socotaan malaynayaa waxaan kula dardaarmi lahaa inay u fikiraan sidii raggii hore u fikiray gaar ahaan sidii u fikiray tusaale ahaan Dr. Sheikh Xasan Xuseen oo kale halkuu ka tagay boosaas wax ka bartay jaamacadda bariga Afrika ka baxay Masar buu aaday wuu soo noqday 2 institute oo waaweyn ayuu qayb ka ahaa asaasidood waliba isagoo hormud u ahaa iskuulka weyn maanta la yaqaanay imaam Shaafici iyo jaamacadda bariga Afrika haddii aanu isagu fikirka la iman ragii la shaqeynayay oo Saciid Cabdi Xuseen kamid yahay oo Sheikh Xasan Cabdulle kamid yahay oo Cabdirashiid Maxamed Warsabe kamid yahay oo Cali Soore kamid yahay la qaadanin maanta labada institution iyo kuwa kale ma jirin maanta inaga wali waxa noogu badan dhalinyaradu marka wax bartaan inay ka faanaan gobolka inay soo laabtaan marka dadkaas oo kalena in la xuso oo ku talin lahaa oo buugaag laga qoro oo meel loogu magac daro way wadada wax qabtay waa dhintan Allahu naxariisto Xasan Xuseen oo kale laakiin se wuxuu beeray already wali way socdaan ninkaas oo kale danay qisadiisa way yaabsaa maaragtay marka laga sheekeeyo mala dhug looma yeelan laakiin se marka raacdo taariikhdiisa wadiyaabasa dhacdooyinkiisa marka ninkaas kale inuu inoo noqdo role model lagu daydo oo dadku sidiisa u fikiraan baan ku dardaarmi lahaa waxaan soo gaarnay gabadii barnaamijka si guud bulshada kala duwan ee maanta waraysigan daawanaysa iyaga maxaa talo naafic ah oo iyaga aan rajeynayno inay anfacayso aad soo jeedinayso ku soo gabagabeynay as na daawanaya maanta waliba reer caqabo badan iyo reer sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed kale muuqaalkani gaarayba waxaan la hadlayaa waa dhalinyaradu maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed 75% baa dhalinyaro marka oday waayeel oo sii socda isaga la hadli maayo laakiin cidda nolosha mustaqbalka kale ee rabta mustaqbal fiican ay dhasanto baan la hadlayaa qolooyinkaas dhalinyarada ah horta waxaan kula hadlayaa oo aan leeyahay marka hore horta waxbarashadiina wanaad ku dhisaan qofku markuu isagu dhiso buu noqon karaa waa inay iska dhistaan aqoon ahaan dhaqaale ahaan xirfad ahaan inta wanaag iska dhistaan baan dhalinyarada horta kula dardaarmaya waxaan kaloo kula dardaarmaya qof kasta oo xil qabta oo dhalinyaro ah oo Ilaahay xilsiyo
nooc doona ha ahaado ilaahu shaqo yar maa lagu dhiibo inaada dadka iskala weynaan isla markaana aadan qalinkaaga ku aarsan oo awoodda qofka marka xil yar loo dhiibo waxaa gashaa maaragtay hawaa gashaa intuu doonaa la ekaado boos kastoo aad joogtid waxaa la rabaa ummaddu siday ku ahayd inay ku ahaato bulshada dee inaada ka dhex bixin inaada ka faanin inaada isla weynaan ee aad bulshadaada ku dhex noolaato si aad xogtooda u hesho uguna dhex jirto iyo in aqoonta iyo qof walba dhalinyaro ah waxaa u muhiima horta anigu waa isla suu xur u noqdo qofku wuxuu ku xoroobaa waxaa ugu weyn caqliga oo ilaah baa diiday qof aan cid aan isaga ahayn in addoon loo noqdo ilaahay wuxuu yidhi adiga addoonay noqon laakiin cid kale addoon ha u noqon marka qof walbi ilaahay inuu addoon u noqdo aanu cid kale addoon u noqon oo noqdo qof dantiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku socda iyo sidoo kale qof walba oo dhalinyaro ah inuu dhaqaale tabcado waayo dhaqaale wuxuu keenayaa inaad jeebka ka xoroodo oo aan go-aankaagii noqon mid cid saameyn ku leedahay maskaxdaada iyo caqligaaga waxaa saameyn lagu yeelan karaa markaadan xur ahayn dhaqaale ahaan iyo jeeb ahaan markaad xur ahayn marka qof kasta inuu ku dadaalo aakhiradiisa dad ba hadda waxay yidhaahdaan dadku waxay u bateen dad adduunya ka hadla marka anigu waa horaysiinayaa horta ilaahay in lagu xidhnaado maaragtay aakhiro loo diyaar garoobo adduunkana wax laga qabsado oo qofku uu hantina tabco aqoonna tabco dadna tabco wax ugu qaalisan adduunka wax la tabco wax lii waa dad oo qofku aanu meel yar isku koobine gobol isku koobin degmo isku koobine dadka Soomaaliyeed oo isugu mide inaad bulshadaada ka dhex muuqato oo aad dadka isbarto oo communication-ka ku fiicnaado taasaan kula dardaarmi karaa dhalinyarada dhan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan sare Siciid Cabdi Xasan oo ka mid ah haldoorka gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceelgaabo kana mid ah macallimiinta ka howlgala dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada Ceelgaabo ku yaala aad baad mahadsantahay Ustaad Siciid thank you aad baad mahadsantahay barnaamijkan mid la mid intaan ku kulmi doono waxaan idin rajeynayaa is aragti dambe